musharaxiin u tartamaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa iyagana ay ugu dambaysaa waa birito gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee wadani cismaan afkaaf nuur oo godhoweyd warbaahinta ku lahadlay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani ku leeyahay gudaha magaalada hargeysa ayaa waxa si rasmi ah shaac uga qaaday waqtiga kama dambaysta ayay soo xulmi doonto musharaxiinta soo xareysan iyo xilalka madaxweyne iyo soo kale madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi ee dhowaanna filaya in lagu doorto shirweynaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan u sheegaynaa ogeysiinaynaa inay tahay maanta maalintii ugu dambeysay ayaa kaar qaadashada bedelashada kaar ay ku eg tahay 8-daatanka bisha 3-aad 2022-ka oo maanta ay ugu dambeyso marka waxay xidhmi doontaa insha allahu tacaala galabta 3-da galabnimo ayay kaar bedelku oo xidhmi doonaa marka taasi waxa weeyaan dadkii ereyada dhowdhow jooga ee intaa ka soo gaari kara oo laga yaabo inay aad u yar yihiin haddii ay jiraan inay ka soo gaadhaan dadka kale aan iyagu imaka aan laga bilaabo xilligaas wixii ka horreeya aan bedelan kaadhka iyagu imika ma bedelan doonaan shirkana way ka hadhi doonaan shirka ma gelayo qofaasidan kaadhka golaha dhexe ma geli doono haddii ilaahay ka dhigo waxaa kaloo iyaduna ku eg sidii hore la isula gooyey berito insha allahu tacaala oo ay bishu tahay 9:29 saacaddu markay tahay 2:12 duhurnimo waxaa iyaduna ugu dambeysa xilligaasi oo la qabanayaa ciddii musharaxiin u tartamaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa iyagana ay ugu dambeysaa waa berito 2:12 duhurnimo oo ay bishuna tahay 9:29 in wixii ka horreeya wixii u sharaxan xilalkaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenku inta ka horreysa waa inay soo xareeyaan dugmatiga looga baahan yahay ay kaga qayb qaadanayaan inay u tartamaan xilalkaasi way furnadeen muddo laakiin gabagabada iyo waqtiga kama dambeysta ee la aqbalaya waa berito 9:29 saacaduna markay tahay 2:12 duhurnimo ayuu faylkaasina xidhmayaa marka dhammaan murashaxiinta ama dadka hankale inay arrintaa la socdaan ayaan iyagana ogeysiinaynaa shirku wuxuu noo bilaabmi doonaa haddii ilaahay ka dhigo shirku wuxuu noo bilaabmi doonaa 3-da bisha waa maalinta saalisada ah ee fooda lagu soo haysa haddii ilaahay ka dhigo waxaanu ka bilaabmi doonaa haddii ilaahay ka dhigo hudheelka Ambassador Hotel ayuu ka bilaabmi doonaa xilliga hubinta ama xaadirintu waxay bilaabmi doontaa 7:00 subaxnimo ayay bilaabmi doontaa waxaanay socon doontaa muddo saacada oo waxa ay hubintu xidhmi doontaa 8:00 oo dhammaan dadka xubnaha golaha dhexe ay hoolka wada geli doonaan haddii ilaahay ka dhigo shirku uu ka furmayo waxaa iyaduna barbar socota hubintaasi iyo xaadirinta kaadhka xubinnimada golaha dhexe hubinta caafimaadka iyo fayadhowrka ayaa iyaguna barbar socda oo ay insha allahu nagala shaqayn doonaan wasaaradda caafimaadku ay nagala shaqayn doonto taasoo muhiim u ah dadka iyo xubnaha golaha dhexe ee shirka ka soo qayb galaya qaabka guddida caafimaadku ama dadka ka shaqeynaya caafimaadku ay u soo jaangooyaan baana qof walba lagu boorinayaa inay talada iyo dardaaranka ay qaataan hoolku waxaa hool loogu talagalay 700 oo qof laakiin dad aan 300 gaadhaya ama ka yar ayaa hoolka soo geli doona marka taasna waxa aan iyadana ku boorinaynaa in lagu soo maartay qof walba uu qaato tilmaamaha ay bixinayaan waaxda caafimaadku tilmaamaha ay bixinayaan ku saabsan qaabka fadhiga iyo qaabka hoolka iyo qaabka gelista intaba iyadana waa in si fiican loogu dhagalmulaado waxay isku mar bilaabmayaan
hubinta haadirinta iyo hubinta kaarka xubinnimo iyo gelista hoolka oo iyadana lagu galayo iyadoo la jeegarinayo qof kasta xaaladiisa caafimaad ayaa mar wada bilaabmi doona wuxuun baanay wada xilmi doonaan sideed iyo barka haddii ilaahay ka dhigo oo dhammaan hoolka lagu dhammaan doono wixii ka dambeeya insha allahu dee shirka inoo bilaabmi doona taasina waa xilligeeda markaas waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku celinaa ku boorinaynaa in la ilaaliyo tilmaam xamse muse cabdi xamse talxa telefishinka madaxa banaan star magaalada.